durnimadi maanta ayaa weerar ku bilowday qarax waxa lala eegtay xarunta maamulka gobolka banaadir oo ku leeyahay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir waxaa la tilmaamay in markii hore qarax lala eegtay afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka banaadir kadibna ay galeen dagaalyahanna hubaysan gudaha ayaa lagu dagaalamay oo rasaas la isku wadaarsaday mararka qaar xarunta maamulka gobolka banaadir gudihiisa ayaa waxaa laga maqlayay jug culus oo la tilmaamay inay ahaayeen qaraxyo xilliyada qaar waxaa dhacaya rasaas ciidamada ammaanka ayaa iyagu waxa ay xireen hareeraha xarunta maamulka gobolka banaadir ma jirto wada gasha xarunta maamulka gobolka banaadir oo laga gudbi karo mid ka mid a dadkii ka agdhowaa xilliga qaraxa uu dhacayay xarunta maamulka gobolka banaadir ayaanu ka wareysanay waxa dhacay xaalka sida uu yahay iyo waxa indhihiisa u ku arkay cabdirasaaq jaamac maxamed wallaahi dhacdada ugu horreysa anigi waxaan imaaday ilaa dhinac waxaan soo maray oo dahablaha markaan kasoo dhaqaaqay aan waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay zow dhacdada koowaad waa kala cararnay shacabka o dhan aa kala orday aayar kadibna waxaan dareenay xabadaha furmeen xabadii aa kari hoos lasoogobalaa kadibna aayar kadib waxaan dareenay qaraxda baada dhacay zow marka wallahi sidii faahfaahinta aniga ku leeyay waxsas wax cad ma arkin laakiin nafsadii aan la baqay aan la cararay halaas oo keliya an ogay ilaa hadda waxaa dhacaya xabadii rasaastaa weli socdaan oo goosgoose haan ilaa waxaan tegay gudaha ilaa hindi aan gaaray kafeega alhindi wallahi sida dadka sheegayaan kuley ani ma arkin laakiin waxaa lii sheegay ina gaari saaref oo kow afkor laga soo buuxiyey saaref oo afkor la dhigay oo kow qarxay birtagadaaheedmaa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 
كده وعم يقار هذه هالبولة وحقد عن قار رساس كده عادي عم يصير ده سنين هلا حقت هلا يا هلا سوي هلا سوكني يا رجال جناسي وكل يا عين بدن كم ركيا حبدي قرح مغلن وكل فرح ذن نمر بدنا وعرض كده بحب لاوتي وحروسي المي دتك يا سوقي ماشي وحبا لك الدفي كده بعيدن سوقي لي إلى هذا سوقي شو بوليسك دكت سيا لو كل رعدي مركز جناسي سيا لو بتبادي ذكر يا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.